وحوري دهجاس وحا إيجا حيجا أحمر أبوه حاغلدان حاغلدان أبوه حيكا ولا حتى يوحاس أنا كيبا يا بط والله بالله طلع أنا أريد أن أوصل يا هسه أنا ما قاعد لكن بدل أبوه ندم تحكي لنا السيارة ونسر هذا إيه أبو شرف إنك هسه أوصل يا لكن هدنا أبوه نمدي دكوات كيسن لا حتى هسه سكر أبوه نمصر يا أنا وحنا هنا سومارلاند رأى دلق سومارلاند قصد جيدة وحنا أهاي فنان سوماليات وسن جيكي سيئير دي محايدة دقنا حان با سومالي كواب ترسوا سيدو كلا وحنا رأى وي اللي رأى هذا عارف عدد والله با اندوضو بور بورن اللي اوغيسي وفريدة حتى سيارة كابل فريدة هايو دي نينك رقي سمقري اما هاي رأى ما هوينا دي لكن لو بس زبور بليك سمعت أنا وقارن يا كسمع لنا وقارن يا وهو يدي بس سمع لي كسر جدا أبي هنا وسمع لندر والله يا بالله يا والله أدي أم عار لي سوق لي وطك إلى وطيان أم عار يريو أما اللي كان تعب عار توكل لي يا وما كان تعب عار توكل لي وطك وارمل الموالي ويتي أنا والله يا بحر ميليو وبالله ميليو يوم كورس وما لي بنكت على وعك استوى أيوة طلع هذا بحر جينا يا إلى العفاظ بط صار جديد مقالك حد ما يشكو أركيزي طبعا ومقالك وحوي طبعا براها بوجود آت فوق بصدي وليمو نيكا سيركا زكري جاكرتا وكور السنة يو وحوي ذات كريم برعو قبل كتقدر صار جديد وحاد ريمي كرتا إن معناها dadkii ereed ereebro macnaa ee fan celinka bixiyeen sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dilistaago ninka qamar suwaani aha oo isaga laftirkiisa ka hadlay qadiyadda Soomaalinimo ee waxa weeye in ay kala weyn tahay Soomaalinimada in ay kala weyn tahay waxyaalahan muuse bixi dadka uu asaasayo yani dadku yani uu afqawanayo u leeyahay qof waliba yani waxa weeye sida aniga rabo ayuu yeelaya waxyaalahan dadku u jiday inuu leeyahay waraniga Soomaali waan nahay jinsiyadeedu waa Soomaali hadii la dhaana Soomaalila waan ka dhashay waa meesha ku dhashay mana diidi karo laakiinse in macnaha maamul goboleed iyadoo ah in yani maanta aan dhaho Soomaali naceeb heeran ka qabo oo xamar baan necbahay heeran u dhaho oo weliba axmaar uga doorto meesha ma yaalo hadaba marka bal aan ku hormarnay muuqaalkan yarka ee Zakari Jakarta uu wiilkaani hadda uu wareysanayo erebro dhaana horta waa muuqaal iska fani ah laakiinse weli waxa dareemi kartaa in macnaha reer Soomaaliland dad uu weli macnaha damiirkoodu nool yahay inay jiraan oo u baahan macnaha waxa weeye kaliya yani good leader macnaha kaliya inay helaan yani good leadership wuxuu dhihi jiray Sheikh Mustafa inay helaan macnaha hoggaan saxan oo waliba ku hago yani wixii walba macnaha maanta isleeyahay iyaka way hoos harsan karaan oo nacfi way ka faa'iidayaan inay macnaha helaan oo kaliya waxaad dareemi kartaa in macnaha shacabka reer Soomaaliland meesha maanta lagu mashquulinayo waxa weeye hadii ay noqotay siyaasadda qaldan ee ah macnaha in la leeyahay axmaar ba walaalka ah oo waliba abwaanadii ay ku siifanayaan in macnaha taasi mid ka duwan ay jirto oo ay tahay in dadka reer Soomaaliland maanta ay jirto yani hadii ay noqoto dadka tabaaleysan masaakiinta hadii ay noqoto Soomaaliland dhexdeeda yani gobollada qaar ka mid ah inay u baahan yihiin in macnaha maanta waxa weeye qaarkood ay u baahan yihiin support oo ah in macnaha dawladda xaqi ay ku leedahay inaysan helin marka waxaad dareemi kartaa in macnaha wiilkaada soo sheegayo inaad ka dareemi kartid waxa weeye muuse arintan uu la yimid oo waliba dadku u jiideenayo inay ka soo horjeedaan sidii waxa weeye shacabka dabcan inta wax garadka ah ee waliba wax fahasan oo haddana taariikhda geopolitiga macnaha waxa weeye Ethiopia yaa anaga naga dhaxeeyo aan ognahay juqraafiga mid dib loo raaco aan yani qof walba taariikhdu ku dhanaagsan yahay aan ognahay in macnaha waxa weeye la dhaw axmaar ba walaalka ah waxa weeye galow iyo inta xamar xamar joogto yani waxa weeye waxba kuma aha oo weli walaalma tiin in loo jideeyo waxaad dareemi kartaa inay tahay wax innaba macnaha waxa weeye qof damiirkiisa ku joogo uusan ku qancin karin marka wiilkaas yarka wuxuu leeyahay muuse iyo weliba abwaanka heesta sameeyey waxaan doonayaa in isha la isaaro kaliya in la itusiyo aniga meel kaga soo haray waxaad dareemi kartaa marka inay jirto weli dad ay dhiigga iyo waxa weeye kartida Soomaalinimo inay ku dambeysa u maleysay horta waxaan dhihi lahayn
وما باهنو قفك معناها إن ما أنت هو عديو إنه صومالي هاي إنه عديو إن معناه حوي قف يعني ليكرو صومالي نعب إني معناه أنتم موجي ودي كنا قفك صومالي والنعب هاي لكن س دوني ده دوتة كمان أنت ماشود دور عمره ما دي كرو صومالي النعب هاي قفك أقبل اسمه إلا إن السي أيها وحكوها الله واللغة الصومالي وحوة ودقة الصومالي وحو يعني يحوي وما أنت كتك بيرسنايو والدين إسلام أوريبا حال دين معناه تدو ذاقينا النهي بعدين مكرت أمريكا دان حال لقن حال أف حال دين معناه إسلام ذاقو أوريبا يعني يعني أدونك داد في رسو يعني أنت ما أنت أدونك 8 بليو أدونك نوم يعني مكسو هيريسي حال وحاوي معناها إدنسيتي أوريبا حال من معناها يعني يحوي كود جيستو هل قبلت أودي جيسو هل دقن معناه وحوي كودة تغمو هل أفن كودة هذا هدي يعني حتى أنا زي مسويليس صوبتوا وعيالنا كان يسكن في لوكال لوكال كمعناه لوكال لانجويج يسكن في وعيالنا كانوا واسكا يعني لو قدها إنه يقانو معناه وحوي لو قدنا ما هني هدي واسكا يعني دايلكت وهذا واحد وعيالنا دايلكت يسكن في هذي دايلكت يمكن لك صوتوا دايلوجا مركل لوتوا يعني لانجويج مركلوه يعني الصومالي يدك أن كودة هذا مركو عدلين كرتا إني وليش جيران dad Soomaalimada aad ay ugu weyntahay wali wiilkaanu kabid yahay waxaan arkay dad badan oo commentyalku caynayeen muqaalkiisa oo yaani xitaa adumaleysid in yaani waxa weeye ay ku tilmaamayeen xajirnimada oo muuse macnaa waxa weeye oo u qabo yaani waa wax macnaha isaga uusan ahayn Soomaali Soomaaliland dhaqan inuu sameeyo amar tixgalin ku tilmaamayeen marka waxaan dhihi lahaa waxaan dadka Soomaaliland ayaa ka horto inay fikrad laga dhiibto yaani waxa weeye comment laga dhiibto qofka fikradiisa u dhiibto wixii qaldan inuu cadeeyo ma ay ogolo laakiin waxay ogol yihiin iyaga sida ay jecel yihiin kaliya inuu qof walba u hadlo iyaga sida ay jecel yihiin inuu qof walba u sameeyo marka heerkaas markay gaarto waxaad leen kartaa in dadka reer Soomaaliyeed yaani Soomaaliya dhanbo dadka Soomaalida dhanbo meel walba uu joogo qof Soomaaliyeed in macnaha arintan qaarna ay dangatay yaani qaarna yaani waxa weeye hadii Muuse iyo macnaha xulafadiisa ilayna ayaka saxan in ilayn marka waniila wiilka ayaka ah dabcan waa gobe inta gunka ah ee waliba aadka ugu xun ee waxa maanta muus uu sameeyay uu yaani uu sameeyay ku faraxsan ee wiilkaana ka xun waniila wiilka laga hadlo sidoo kale dadka fikirkooda xalo tahay galiyo marka aan soo laabto ninka qabar suugaani ah qabar suugaani dabcan wuxuu leeyahay ee Soomaalida sidoo kale waan ognahay ee in macnaha aan nahay dad walaal ah oo waliba hada adduunka marka tagno yani laga aaminsan yahay aanan leenin yani sharci noo ay wadaa oo markii la weydiiyo adeesid sharci Soomaaliya wadaa ma dhayn sharci Soomaaliya wadaa baasaboorka qofka reer Soomaaliland macnaa kule maanta waxa weey ahmaar ba walaalkii ah yani baasaboorka maanta uu wato oo waliba maanta uu ku faanayo isaga yani dalashadiisa ka hadlayna maaha baasaboorka wadan kara ka qaato ma sheegino ani la tagaad waxa ku dhigi kara maanta baasaboor waxa wataa Kenyan baasaboor Itoobiyaan wataa ku dhigi kara laakiin baasaboorka qaladka adiga aad leedahay oo waliba adiga aad ku faanaysid marka aad dunida kale u safarto waxaa kugu qoran inaad Soomaali aad tahay kuuma qorna inaad Soomaaliland tahay kuuma qorna inaad Puntland tahay kuuma qorna inaad Jubaland tahay marka waxaad dareemi kartaa Soomaaliland yani meel qaldan inay wali macnaha ku dhagan yihiin dadka marka waxa kale uu leeyahay wiilkayga horta meeshaas inaan ka saxan rabay qabar suugaani culay wiilkayga danna waa Soomaaliland danna waxa weeye waa Soomaa yani waa nin waxa weeye Soomaali ah waxa marka dareemi kartaa meesha uu leeyahay waa Soomaaliland in meesha aan ka dagaalamayn inay tahay meeshaas sababtoo ah hadii maanta ani aan dhaho dhan waxaan ka ahay waxa weeye Puntland aan ka ahay dhanna Soomaali baan ka hadaan dhaho waxa ku tusinaysaa in macnaha wali uu ku jiro meesha yani dood awuri karto inaan wali ahay macnaha waxa weeye uu aqoonsanahay Puntland ama Soomaaliland uu aqoonsanahay wadan inay tahay marka meeshaasi inuu ka saxayeyd muqaalka wali uu leeyahay wiilkii yani aan dhalay wuxuu leeyahay waxa weeye caarif suu macnaha uu maqdaray ilaahay u dhaafay wuxuu leeyahay waa Soomaalander dhan waa Soomaalander oo abii waa Soomaalander ah dhanna hooyadii baa yani waxa weeye from Somalia ah oo waa gabadh yar bajaja oo ka soo jeedo yani asaga waxa loo qaatay dhaw yani aniga dhalashadeeda yani waa Soomaali ethnicity-geed waa Soomaali yani waxa weeye laakiin se hadii ay noqoto deganaashayga iyo aniga meesha maanta aan ku yirto inay tahay Soomaaliland inuu dhahayeen sidaas aan xitaa loo qaatay laakiin haddii uu dhaho aniga waxaan ka soo joodaa Soomaaliland oo wiilkay waa Soomaaliland oo wuxuu wataa wuxuu qaadan karaa dabal macnaha dabal citizenship wax laay u qaadan karaa oo yani macnaheedu ay tahay
سومالا نو قادن كرا باسبور كده سو اسا نو شيغايو سومالي نو قادن كرا marka maxay ku tusinaysaa in somaliland uu nooga dhigay yani waxa weeye waxa weeye wadan la aqoonsan yahay aan yani waxa la ansixiyay ee adduunkana maanta meeshay dooran ee baasboor kood ku mar karaan ee midada kale inuu leeyahay waa wadan Soomaaliya amal oo yani Soomaaliya ee la tartanto oo waliba Soomaaliya meeshay joogto kala joogto halkaasii dabcan way ka qaldantay inuu iska saxay ahayd ee laakiin inta kale sidoo sheegay waa ku saxan yahay waliina wuxuu wadaa uu leeyahay aniga afkumaalkay oo aan waxa weeye dadka reer Soomaaliland meeshi qaldan pointi qaldan ina maraha recorrection ku sameeyo aan dib u socdo waa waxaan noolahay aan u joogo ana doonayo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan fikradda qaldan ee wali mar walba laga dhacinayo inaan ka hadlo waa waxaan u taaganahay dabcan horti intaas uu ku saxan yahay kuma qaldano in macnaa wixii qaldan qof uu ka hadlo fikrad macni waxa weeye wuxuu u leeyahay Joyce isaga macnaa waxa weeye horyaalo ilaa xorriyadda qol ba jirto meesha ma hargeyso xorriyadda qol qof walba laga qaadayo xitaa social media ay waxa doonaysan dadka inay kuma mushaan reer Soomaaliland dadka otin waxa intaas ka xirtan kara lugda muqaalka noo lay gare hadii aad muqaalka uu soo noqoto sidoo kale muqaalka subscribe sar ee rukumo wili ka madan kumnaa kan ugu xiran ee wili ka rabaa bujoo soo degno hadii aad u joogto xulayn aad baad u wasaatay muqaalka la wadaaga saaxiibada.